waxaan la yiraahdaa maxaa TikToker ma in kaan la hakuriyo dadaanu meel ka yimid karam maaye waxaan waa wax ardayna lagu gooyay dahanba Soomaaliland waxa soo idlaaday maanta imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare intaas ka dibna waxa warbaahinta kula hadlay xafiiska imtixaanadka qaranka gudoomiyaha xafiiska imtixaanadka qaranka Daawud Axmed Faarax iyo waliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Torno hadalladoodina waxa kamid ahaa Ilaahay baana mahadle inu si fiican inoogu dhamaaday waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan koofid iyo waxbaa jiray waa tii fasaxyana ay galeen waxoogaa warwarahaya ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday balantu ahayd inay 77% aan form 4-ku ka iman waxa weeye taa horta waxaan cadeynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labada arrimood xafiiska imtixaanaadku dib u eegi doona waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonahay 77% inuu imtixaanku ka koobnaa hase ahaatee maadaama ardaydii fiilka joogtay ay cabasho badan ka keeneen waxa go'aanka iyagu yahay in waqtiga sixitaanka dib loo eego arrintaa aad baan u eegi doonaa tan kale ah inaan ma taqaanaa waxa jira waana runtii cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaaray wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka markaanu eegno guddiga boordku waxay eegi doonaan marka la saxayo waanu u kuurgeli doonaa wixii ay caddaato inay waxaa ardaydu sheegayaan xaqiiqo tahay wax alla wax awooddayada aanu kala hadhi doonaa ma jiro wax baan ka qabanaynaa sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha allah biidnillaahi alkariim markaanu taabanno ardayeena yar horta waa inaan u sheegnaa imtixaanku ma aha ciqaab ardayga lagu ciqaabayo imika waxaad mooddaa yaan cadaawad in la cadaadinayo oo la dhibayo mana aha caynka imtixaanku waxa farxad u ah wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadka Soomaaliland oo dhan in imtixaankii laga qaadayey 73 oo arday uu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday oo 73 arday iyo 4 oo howlwadeen oo hawsha ka shaqeynayay iyo 70,000 wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku nagu hogaaminayaba ay si guula ku dhammaatay waayo marka la isu geeyo guud ahaan ardayda iyo horudeena ka shaqeynayda 4,000 korbay u dhaafeeyeen waxay ku guuleysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgarka marka waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka de kole faahfaahinta markay ku habboonaataa la sheegi doonaa laakiin ciidanka booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo magaalada caasimadda isku xidhan marka ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogay inay habeenba meel ay habeenba geed u hoos taagayeen waxay ku guuleysteen inay 9 qof soo qabtaan waxaana lagu qaadi doonaa sharciga khuseeya iyo nidaamka garsoorka ay ku awoodda labaa loo gudbin doonaa dhanka kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa wuxuu ka hadlay dareeska dhowaan la shaaciyey in lagu bedelay dareeskii hore ee ay ardaydu xidhan jireen dareeska horta marka waadaynu sameynay waxay ahayd in ay jirto astaan ay ardaydu ka siman yihiin oo la garto inuu ardaygaasi weliba waxbarashadiisu ay heer ka tahay dhakhaatiirta wixii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaa caafimaadka ardayga bal ka waran keeba u wanaagsan markuu da-daa yahay ee uu wiil yahay ama uu inan yahay keeba u fiican markuu da-daa yahay uu wiil yahay ama inan yahay keeba u fiican labadaba lagu xisaabtamaya markaan cilmi baadhistaas sameynay waxa la soo ogaaday ganac meherad ama meherado
تراد مين تدوت مهم ماها دو أو كوتا كو هايستا سكولو غارا إنتا سو سكول أو عارض ميل كاركا سو يبسك خري علامة دي سكول كاسا لغو قرين شابة دي هل كاسا قرا هايسا دوكان هبل قرا عو قرا هيا مارا دو دوكان قرا عو قرا هايو سعر كا دوران كاگا يبنيا شويس ما هايستي فرميانا يدي لاحين ويحو كسور جيدا دستور كسومالي لانية سوق حرطها عبدالسلام براون MMTV هرقيسة.